waxaan ku wargelinayaa inaad soo diyaarisiin akhrinta saddexaad ee sharciyeedka hay-adda nabadgelyada iyo sinnaanta qaranka aadna ku soo dartaan talooyinkii iyo afkaarihii ay soo jeediyeen xildhibaanada golaha si buuxda fiirisaan hadalqoraalada ay sameeyeen xogeynta kuwa idinka aad samayseen recordingka ku jira cajaladaha dhammaan inaad ku soo dartaan wixii xildhibaanada fikrada ay soo jeediyeen iyo talooyin kadibna aqrin saddexaad aad golaha soo diyaarisaan aa idinku wargelinaya sida u dhaqsiyaa badan waqti dheera ay sitiin oo beri axada inaad ku qaadataan arrintaas aad aad umaadsantihiin